waxaan halkan marti ugu ahay oo igu marti qaaday si uu ii guddoonsiiyo shahaado sharaf mujaahid maxamed kahin axmed oo aan muddo badan isnaqaanay xilal badan soo wada gudanay howlo badan soo wada marnay ayaa halkan igu marti qaaday si uu iga abaalmariyo tacab badan oo aan halgankii iyo halgankii dabadiiba soo geliyey waan uga mahadcelinayaa isagana waan uga mahadnaqayaa isagana ilaahay ka abaalmariyo inuu ii qiro inaan sidaa ahay aniguna aan u qirayo inuu kaa yahay aan sheegayay halkan ka magaadhabayo maxamed kahin imika ismaanaan baran anagu halgankii ka hor baan isbaranay waan garanayaa bar kulantii aan isugu iman jirnay waxay ahayd halkaa hoteelka union hotel la yidhaahdo sarkaalka sahanka ee qeybta lixiyolabaatanaad buu ahaa markastoo aan xabar ka nimaadnaba dadka ugu horreeyaan xogta kala qaadan jirnay si looga sheekaysto laysuna weydiiyo waxii laga yeeliyey tacadigii nidaamkii bahalka ahaa uu geystay ummaddan ayaan iska arki jirnay aadan shiinaha ka mid ahaa raggii kalean berigaa halgankaa isku barannay markii dambena qaaxaan wada joognay oo waayihii adkaa ee nololeed ee halgameed ayaan soo wadaagnay maanta halkan waxaan u joognaa inuu abaalmarintaa guddoonsiiyo anna waan ka guddoomay wax kalena ma aha waxaa laga yaabaa maanta inaanay qiimo lahayn bugaagtu inaan maanta akhrisu qiimo lahayn in waayaha dhaqaale aanu saamaxayn inay dadku wada akhrisi helaan ama waxay akhriyaan ay wadaysadaan inaanay dadku dulqaad u lahayn inay bugaag akhriyaan laakiin tii ay ka jecel yihiin daqiiqada ay tiktoka daawadaan dabeedna ku qoslaan ama halkaa kaga dhargaan laakiin tii dharaar baa iman doonta qoraalkaasi uu qiimo yeelan doono oo hadalkii cabdisinimooy ahaa wixii qoran baa qurumahale muxuu hadal qaaya leeyahay uu rimoobi doonaa dhacdooyin badan oo gaar ahaan ku yaala dhalaalayna soo maray ama desanal liberation struggle waxa weeye in aanu qirno oo marag u yaallo wixii halkan ka dhacay in dadkan lagu soo duulay oo dowladdii ay dhisteen ay cashuurta siinayeen ay ka tirsanaayeen ay maganta u ahayeen kusoo duushay markay u dulqaadan waayeen ka falceliyeen taariikhdaasaa ku duugan litakuuna cibratan liman yakhshaa si ay wax ugu qaataan inta dambe dadkuna wax ugu qaataan oo aanay u iloobin wixii soo maray hadduu qoraal kooban yahay maalinbuu badnaan doonaa ilaahayna maalinta inagu simo dadkana waxaanu xasuusinaa inay dalkooda dadkooda iyo wixii ay soo mareen iyo waxa yaalla maanta si ay u tusmaystaan oo ay talagal uga yeeshaan ta u taalla inay taa yeeshaan oo ay dadkaa feejigan ee baraarugsan ahaadaan maxamed kahin mar kale ayaan u mahadcelinayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.